odayaashii wax garad ka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka laga soo doortay deegaanka Gambadhe ayaa maanta baaq wada jir u diray xukuumadda Soomaaliland, waxaana sheegay in deegaanka Gambadhe dooxooyinka ku habsaday ay ahaad u tiro badan si ugu dhaqsaha badan u baahan in wax looga qabto. waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan: maalintii maanta kun saddex ahayd iyo kun afar booj waxay ahayd nagula dagaalamayay ilaa Qurcdheero, ilaa Laas Magalle, ilaa Mugweyne, ilaa Gambadhe. maalinta dagaal fara badan oo aada iyo aada gobolku suukaya dhacay baa lala galay. runtii dadka deegaanka jooga aada iyo aada bay maalintii uga qayb qaateen. laba maalmood ama saddex maalmoodba bahalkaa la dagaalamayay. bahalkii buu joogaa dhirtu saaran yahay, roobkaas baa alla keenay oo loogu tegi kari waayey in maanta la galo. marka waxaan codsanaynaa in deenala kala soo qayb qaato oo maamulka iyo dowladda iyo cid kastaba ciidanka qaranka oo maalintiina weyd nagala qayb qaatay hadduu yahay, hadduu hay-adaha kale ee dowladda yahay. waxaan codsanaynaa in nalaga soo gaaro inta aanu ama ku dhali kuba dhaliyo farfaradiisa ka dunbaa la yidhaahdaa. waxaa ku qabsaday xoolihii ay xaalida laa iyo hadda sabab maamula iyo xawaalada dagaalamayay hawl badan baa ka tirka dhacday iyo kharash iyo id fara badan. haddee hawlu guddan yahay oo waan joogaa qabalka si waan shuriin iyo aanu taagan. waxaan u sheegaynaa cid kasta oo deegaanka ah oo dhibaatana hawshaas tifaaliin ugaato maamulka iyo dowladdana waxaanu leenahay mas-uuliyadan waa sii dowladda aanu haynaa iyadaa wax ka qaban kartay oo dagaalada kusoo samayn kartay. waa wax ka tarteer oo ka xoog badan dadka shacabka. wax ka qabankiisa iyo hawlgalkiisa waxaan u sheegaynaa in dowladdu inay wax ka qayb qaadato. siiba hadda gurigan aanu ku shirano MCH-ka waa guri uu dhisay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda. waa guri uu dhisay wasiirka oo dowladda iyo shacabkiisaba geliyey juhdi badan iyo maskax badan iyo waxtar badan gashay. annagu haddii aanu nahay ummadda reer Soomaaliland, mudnaansho gaara loo haya shacabkiisii iyo waxqabadkiisiina wataa maanta lagu wada joogo. nin kasta oo madaxda Soomaaliland waxqabtaa mahad baa loo hayaa. ninkii dalka iyo dadka cadaalad iyo toosnaan u shaqeeyana waa loo yahay. ayna dhaataasoo aanu rabno inaanu gaadhsiino dadka ku nool reer Soomaaliland dalka iyo dalka dabadiisaba. meesha tan waxa weeye ummaddu way isugu soo hayaantay. maxamed bucaan baa ka daaday barwaaqay ahayd markii hore ayax baha la yidhahdo baa ku degay sida odayaashii hore ay sheegeen. maalkaas wuxuu leeyahay lugooyo badan oo xoolaha cashi ka qaada, daaqoon yar ku laasto, cilad kale uu ka tago oo hadhowto sannad kadib ama guga dambe ayax kale ka dhasho meeshii uu fadhiistay. waxaa halkan lagu habsaday aan uga soo cabanaynaa ayax ayaxaasoo waxyeelaynaya deegaanka iyo daaqa iyo xoolaha mid walba waxyeelaynaya. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, iyadoo xumadiinu hayso xumadaasi saddexdii maalmood ee ayaxa laga dagaalamayay xumad ilaa shalay ay naga soo dhex gashay. marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliland, jamhuuriyadda dowladda Soomaaliland in ay noo soo gurmato oo ay ayaxaas wax nagala qabato. hadday shidaal tahay, hadday rasaas tahay, hadday gurmad ciidan tahay, mid kastaba ha ahaatee sidii raggii hore u soo sheegay, tuuladu degmadu waxay ka tirsan tahay degmada Lascaano. waxaan rabnaa waxqabad inay u qabato dowladda Soomaaliya. in hawsha ayaxa ayaamaha laba casho ay dadka deegaanku aada ula tacaalayeen in aanu ka geysano gurmad degdeg ah. waxaan laa yocaan kala qaybqaadan lahayn aanu geyno runtii saddex casho hadde baarkaa lala dagaalamaya maanta waxay maanta waa maalinta afraad. sidaa daraaddeed maanta rood iyo waxaa soo baajiyey. marka waxaan leeyahay dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan oon lahaa in aan loo soo gurmado oo ayaxani waa masiibo rabaaniya. sidaa darteed way ka ballaaran tahay arrimaha deegaanka. maanta waxaan booqasho ugu dhimi deegaanka Gambadhe ka jirtay ayaamahan caarin maxay ahayd aafaaho de waddanka o dhan ba haysta oo aniga kila ku ahay ayaxan oo indhoweydba deegaanada Soomaalilanta fara kulul ka ayay ayaa muddo afar cashaa deegaanka farbaraaba soo farisanaysay.
horta ilaahay baa loo cawdaa, ilaahay baa wax bixiya isaga subxaanahu naadiro awooda wixii magaraysa. Waxaana waxaan u arkaa inay xikmad rabbaaniya tahay iyo roobkii xalay bilaabmay wuxuu uliba haya dumare iyo deegaanada u dhowba. Marka horta ilaahay baanu mahadnaqaynaa, ilaahay baana kaalmada bixiya, ilaahay baana awooddiisa waxaan ku rida, waxaan ku keenay xikmad buuna uga jeedaa eelkii. Laakiin kule waa aafa baaqiyo meesha uu fadhiistana wuxuu kaga tagaa eel oo soomaali waxaa tirada ayaxnati ayaxtag eel labeed ku dhalaa ronkaro ku reeba. Marka dowladii hore kule waxaa lagula dagaalama jiray diyaarad iyo waxyaala noocaasa inagu soo. Marka waxaan oran lahaa shacabkuna ha isku tashado xukuumadduna kale xalay barasaabka gobolka waa ka wada hadalay iyo maayirka iyo howlahan ma garanaysaa inay dadka deegaanada ay ma garanaysaa wixii tabartooda ee laga caawiyo shacabka ku dhowna inay isku tashadaan xukuumadda dhexna wixii ay de kusoo biirin karto ay kusoo biiriso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa run ahaantii deegaankan gabare meesha la yidhaahdo waa deegaankii badi 10 sano uu fadhiyay ciidanka Soomaaliya. Waxa allaale iyo waxay ka qabto loo qabtay ma jirto xukuumad kastana ballanqaad dhagxaantii wasiiraan dhigay baa yaalla wax allaale wax laga qabta jiray. Marka war ugu mahadnaqaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamed Ciir oo MCH-kan hadda aan joogno isagu ka hirgeliyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda hadda talada haysa kulmiya hadda xukuumaddiinii hore kulmiya dhagxaantay dhigtay magaalada dadkiisa ku turunturoona mashaaricihii loo qabtay gamarwaay saddex saal looga soo jawaabo looga fuliya. Haddaanu nahay gulyaasha gulaha deegaanka ee dadka laga soo doortaro waa dadkeegii. Waxaanu leenahay xukuumaddu waa inay ka soo jawaabtaa baahiyihii dadku ay u sheegteen ee ay u dhagax dhigteen. waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud ilaa hawsha dabagala mashaaricihii iyo xildhibaanada deegaanka kasoo jeedeen jooga magaalada la yidhaahdo Geesa inay dabagalaan mashaaricihii uu dambare la rakhigay in wax laga qabto. Waa Farxaan Maxamed Caydiin, Wararka Sub News, Laascaanob.